degmada بسم الله الرحمن الرحيم degmada Dambareyo ee xaaladeeda guud ahaan nabad baa ka jirta wax dhibi kama jirto waxa jira arintan jiilalka ah oo hadda jirta oo xilliga dayrta ah oo la waayay ayaa waxa la wadaagtaa degmooyinka kale ee Puntland inta roob ku kadeen mahay roobka ma la dhigay weydayna laba tuulo oo xeebta ku yaal oo suuq iyo garmaal labada tuulo bay ka deen inta kale soo iyagana soo biyo ku ahaayo aad u hooseeyay oo aan badnayn inna wax kuma gaarin inta kale deegaanka waxa ka jira jiilalkaas ka jira waxa hadda caqabad nagu ah dadkii dhulkii dayrta ka daaday oo ahaa dhinac sana ee gobolka Karkar ku hayaamay ayaa hadda waxay hayaan u yihiin misna degmada Ayl roobkii ka daayay oo maraya iyadoo dhulkana ayan biyo ku jirin oo ma garanaysa biyihii aan dayrtii iyo biyo gelin marka adigu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dad meelahaas la yaacayaa dhulkuna biyo ma leh baabuur booyadaa oo dhul laga soo dhaafiyay baa lagaga hor keenayaa dadkaasina khatar galaan baa dhici karta geediga oo hayaanka oo intay gobolka Karkar ka soo hayaan hadda hawd hawdka gobol degmada Ayl u socda iyo godob jiraan waayahay marka maxay tahay saameynta ay dadkaasi socotada ah hayaan iyo ay ku hayaan deegaanka waxay ku hayaan in meeshii wax yaroo biyo ay ku jireen laba tuulo baa jireen oo yaryar oo xoogaa biyo ay dayrtii galeen oo sida Ceel iyo Xaaj Khayr bergadooda qaybtood xoogaagii biyaha oo galay waxa dadkaasa ma garanaysaa xoolihii halkaa kasoo rogmaday baa ka fuuqsaday oo dadkii berki waa ka dhameeyeen waxa ay dadkaasi culays noqonayaan iyagoo dadka walba yaabanaa bay dee xoolihii iyo ummadii oo yaacayso geedi ah oo meeshii xoogaa biyaha ugu jireen oo ay ku ilaashanayeen iyo waxay cagta ku dhustay bay noqonaysaa marka waxay kasii qayb qaadanaysaa culayskii jiray ka qayb qaadanayeen waayahay marka waxaan rabaa biyaha haddii aad sheegtay inay yar yihiin oo laga cabsi qabo in biyo aan halkaas ka dhacdo halkee baa ugu dhow biyo marka dadka waxa ugu dhow ceelasha matoorada ah oo sida ceelka Uusuure ku yaal iyo ceelka ku yaal ceelbi labada ceelba hadda dadku waxay u yihiin marin oo ay dadku biyaha ka dhaansanayaan marka labada ceel dhulka kale aan ceelasha lahayna iyaduna halkaasi aadayaan inoo booyada kaga doonanayaan marka dhulkuna waa dhul aan ceel lahayn dhulka alla sii maraaya oo abaar ah oo biyo lahayn oo ilaa ceelkaas hadda ku yaal meesha la yidhaahdo ceel ama dangorayo ilaa iyo ceel wax ceela u dhexeeya ma jiraan biyaha ceel waxaan rabaa marka waxaan ugu maqaalaa in laga hayaamay dankoray deegaanada hoos yimaada dadkii hayaamay halkee bay aadeen oo ku dambeeyeen wax sawir ma ka haysaan dadkaas iyo xaaladooda iyo dadkii waxay hadda hayaan hadda wii gaano bilowday waxaa markii hore dadku horta wax u hayaamay dhinaca Sanaag dhinaca Karkar buu hayaamay iyo Sanaag haddana waa soo noqdeen oo iyagoo geedi ah oo mar labaad baabuurtii ku raran bay waxay u guurayaan Soone Ayl iyo wixii ka horeeyo xagga godob jiraanka iyo hawdka ka xiga bay haddana geedi u yihiin dadkii marka awalba iyagu aan tabarhayno halkaa u hayaamay oo misna soo hayaameen oo misna halkaa aadayaan oo baabuur ku guurayaan xoolina waa lug walaa lugta dhulka maraya marka dadkaas inay haraad iyo yacni dhibaato gaarto baa khatara annaguna waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqooda iyo wixii siyaada qoodu soo kordhmo iyo wixii culays ku soo kordhayo tuulooyinka waxaan nirka warqaba dadka dhulka maraya marka ilaahay waxaan uga baryaynaa raxmad khayr lamaan uga baryaynaa cod kale wax ka qaban ka dhaafay jidhaan waxaa jira dhowaan roobab da-ay oo sidaa u badnayn marka deegaanada ugu dhow idinka idin soo xiga ee roobab uga da-ay waa halkee imisa ayuu idin jiraa roobku annaga roobku hadda meesha magaalada Dambareyo aan joogo labada tuulo uu qabtay oo wax yar weliba roob yar baa qabtay oo xeebta badda wax yaraan kasoo bixin waa garmaal iyo suuj oo kaleeto waxay jiraanin midiba wax jira midna 120 bii jira midna 130 bii jira uu jirtaa kilomitir marka waxaan rabaa wax saameyn oo hadda la sheego oo dadkaasi abaarta intii ay jirtay ay yeelatay ma jiraan ilaa iyo hadda wax saameyn ah oo ay yeelatay oo taban ma jiraa waxaa wada saameyn oo hadda yeelatay ilaa hadda ma jiro weli abaartu ma ay xoogaysan oo waa jiilaal baa la oran karaa abaar ma aha abaartu markii geela iyo xoolaha ay soo weeyey dadku xool weli way iswataan oo mar ayan roob waadaa jira maaha weli xoolaha ma ay leen abaar ma jiraan dad weli degan dankoray deegaanada hoos yimaada oo reer guuraaya oo aan hayaamin
ما يبدأ بقول كيبا بقول كيبا اللي إحنا ما يجيبين بقول كيبا اللي إحنا ما يجيبين ما يبدأ كذي إيش كده كين وهاي مركا ذلك لنا حول دخلت هذا مركا إنه يتيجا ندم يجا إن ذلك دكان ولي إن حالة دو سلامة يتهاي ما دابا ولي إنه يتيجا ندم أسرابنا كده إن محيك دكانهم والله يبدأ كورتا إلهي ويكبر سوا يا رو مركا وريت سوحة ولا جيني وحلا يجين ولي روب كده يطلع وحلا جي على عينه شلون نقبلين دول كاسنا هدر ما ذكرناه طبعاً لا ما ذكرناه دغالة عن هالك وجود نماه صنور دكتور وكل سوبي هاي مركا نقول بدي عن كي بكناب وحرمان مش كده كنا هذا هو هدي وفوار عليه هدي كلا سوي إلهي هالك سوي إلهي كشفية مرتنا واحدة لا لا وين قعد سمسين إلهي هذا وحى والقلة وأنا هاي وعيقرين يتسكى أنا دح مرا أو مقرن يسا متي رامين ولا يس إله هذا قايل دان ولا حدا ينام متي أرد هذا وقدر إنه أرد نجيب دجا ودش كان جورا يا ودش هو لسكر نبنايو ولسكر نبنا لكن هذا أرد أنا وحكي يا في سامين طبعا مركا وإن أرد هذا صار حتى مركا هذا لجور هلا أردن كبيها ordan kabiya way marka hadiiba ay arintaas jirto se wax looga qaban kara dadkii reer guuraaga ahna bii u baahan yihiin idana waxaad sheegteen in ay caqabad idin ku noqonayso oo dadkii deganaa ay biihi waayaan hadii ay arintaas si socoto oo ay biihi yaraanayaan marka maxay tahay halka idin muuqda wallahi walaal halka hadda roo muuqda hadda ilaahay baa xal laga sugayaa laakiin balna waa in dadkaas geedi yahay geedigaayeen ay dhulka ay marayaan hayaad siinayaan ee haraad ugu dhirdiban oo aan dibaad ku soo gaarin baa ku dadaalaysaa aan ka warheen adeeg mareeg swib account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay